ciidamada diyaaradaha inta lagu qaado haddii meel laga dejinayay oo dadka maxaa ku dhahay argagax ku rideen baaye, maxaa reboka loogu difaaci waayey, maxaa aamina loogu difaaci waayey, allahu naxariisiyey intii la dhimatay, maxaa dadka mas-uuliyiinta oo khibradda soo yeeshay loogu difaaci waayey. Aaway ciidamadii aad soo tababarteen? Aaway ciidamadaad mucaarad ku cabsiinayseen? Aaway ciidamada lahideen darab iyo haramcad iyo gorgor iyo maxaan ku dhahay isha kobra? Aaway billahi calaykum, dadka marka shabaab laga celinahay ma la waayayaa? Marka iyaga loo xoog sheeganayana ma la helayaa? Yay ciidamo yihiin noocaa dayihiin? Shan sano maxaa laga shaqaynahay? Eraboorkaa daraad la galay, maxaa lagu galay? Maxaqba eraboorka haddii la galay madaxweynuhu aamin ma yahay? Ra-iisul wasaaruhu aamin ma yahay? saraakiishu aamin ma yihiin? ummaddii waa dayacdeen idinku lafiin horta ilaashada awalan wa qabla kulli shay. Labo, siyaasad baad isku xayirsanaysaan mucaarad iyo kuwa hadda xoog ku haystaba. adeerow, siyaasiga loo baahan yahay maalinka maanta ah waa siyaasi waddankaas amni ka dhigi karo, shabaab ka celin kara dadka, wax kalaa isku daalinina. ninkaas ragga ah baan rag u dhaqaanaa, kaasaa noo siyaasi ah, kaasaa noo madax ah. ninku fashilmay ama la shaqaysta noomaha nimatala soomaaliya haddaba maqla. qofkaan dhiiggeenna badbaadin karin oo cadowga waxa weeye isaga daraaddii u socda annaga nagu laynaya aan naga celin karaynin nama matalo, inamana matali doono. taa macnaheedu maaha dowladda lagu baxo, laakiin taa macnaheedu waa maxay? dowladdu xilkeeda ha gudato, shacabkuna dowladda ha ku kaalmeeyaan, oo shabaab iyo dowladdu ma sinna, waa un islaamaan, gacan ha lagu siiyo, camal shaydaan bay ka shaqaynayaan ha laga soo jeediyo, cidda imaanaysana ha laga fisho shuruudo sax ah oo bulsho in lala galo. oo waa maxay? war adeer naftayda ammaan ma u helahayaa? dalkan ma ku noolaan kara sida adduunka loogu nool yahay? dhiiggayga iyo ubadkayga iyo waxaa la yidhaha maalkayga ma ilaalin kartaa? ma badbaadin kartaa? ninka loo baahan yahay ninkaas wey. geesi dhaliya nabad baa loo baahan yahay, geesi dhaliya cadowga inuu qabtaan loo baahan yahay. adduunweynaha meel walbay ka jiraan xisaabaad noocan oo dowladaha ka soo horjeeda, laakiin dowladda been u sheegta oo waxa weeye awoodda tabar ugu been sheegtaan ka wadaa, oo maxay ku yidhaahdaan ma dhici karta inaad ku ciyaartaan qarankeenna? waa gaalo adoo muslim maxaa lagaga baahanya? dadka hortiina in lagu qasho siyaasiyiinay ma aha, idinkuna ad isu muuqataa. ciidamada diyaaradaha inta lagu qaado haddii meel laga dejinahayay oo dadka maxaa ku dhahay argagax ku rideen baaye, maxaa reboka loogu difaaci waayey? maxaa aamina loogu difaaci waayey? allahu naxariisiyey intii la dhimatay? maxaa dadka mas-uuliyiinta oo khibradda soo yeeshay loogu difaaci waayey? war waxaad ku dhex jirtaan wax la qarin kara ma aha, sidaana ummadda ku horjoogi maysaan. ummadda tanna waad ka reebteen khayrkeeda, ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. horarkaas ummadda ka qabta waajib weeye, xaq weeye, wax ka xaqsan ma jiro in shabaab ummadda maalinka maanta laga qabto. halkaa dagaal baa bannaan. aaw ciidamadii badbaado qaran.